gudida dib u dhiska madaarka burco xilligan ku guda jiray dib u dhiskii casriyeynta lagu wada madaarka burco ayaa maanta howlgal ballaaran ku ballaadhiyay raweega madhabaha diyaaradaha ee madaarka burco kuwaas oo ku daray ilaa 800 mitir sida uu sheegay gudoomiyaha gudida madaarka gudoomiyaha gudida dib u dhiska madaarka burco sheekh cali mowlid ayaa ka xog waramay dhismaha iyo kordhinta dhabaha diyaaradaha ee burco gudoomiyaha arrimaha sika leh ayaa waxa uu yiri waxaanu joognaa runwayga ama dhabaha diyaaradaha ee burco meeshiisii ugu dambeysay dhabaha diyaaradaha ilaa iyo hadda inta idiin muuqatay kale yacni maaragtay maxay tahay geed qaadan ama maaragtay samaysani waxay leegtahay 2 kilomitir hadda halkaanu joogno marka laga xisaabiyo waxay leegtahay 2 kilomitir iyo 400 oo mitir waxaanu doonaynaa inaanu 3 kilomitir ka dhigno marka hadii lahay idmo waxaa lagu dari doonaa 800 oo mitir geesta kalena xoogayaha gudidani dib u dhiska madaarka burco yaasiin maxamed shida ayaa ka waramay dayactirka iyo diiwaan habaynta ballaadhan ee ku socda madaarka burco ujeedinaynaa inay farax weyn tahay maanta in aanu noolaynay airportkii gobolka togdheer lahaa iyo dadweynaha reer Soomaaliland baa dhammaantood waxaanu ka filaynaa in airportku weli uu u baahan yahay gacan culus uu u baahan yahay si hawsha airportku inoogu sii socoto oo insha Allah future-ka aynu gaadhno inuu airportku noqdo airport laamiya uu noqdo madaarka magaalada Burco ayaa u muuqda mid xilligan ay dib u soo noolaanayso bilicdi iyo milkiigii uu lahaa iyadoona gudida dib u dhiska madaarka Burco ay fariin u dirayaan shacabka Soomaaliland inay ka qayb qaataan dib u dhiska ballaadhan ee xilligan ka socda madaarka Burco عبد الله عبد الله تلفيش كقرن كسومالي لان برعو